guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgal ay ku dabagelayaan tayada aqooneed ay bixiyaan jaamacadaha dalku kuna soo mareen gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa ay maanta sheegeen inay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen kormeerkoodii, waxaana kormeerkaasi warbaahinta oo warbixinka siiyey agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiid. Waxaan u sheegay inuu kormeerkaasi si rasmi ah u soo gabagaboobay, waana kan isagoo arrimahaas ka hadlaya. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo khamiisa, bishuna ay tahay lix bishii koowaad 2022, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in uu soo gabagaboobay kormeerkii xafiiska guddiga qaranka ee tacliinta sare uu ka waday dhammaan jaamacadaha gobollada dalka kuna soo xerooday dhammaan kooxihii xafiiskeennan, maantana ay u fadhiyaan in ay bilaabaan in waxyaabihii ay soo arkeen warbixin buuxda laga diyaariyo, iyada oo koox walba ay goobteeda shaqo fadhido kuna diyaarinayso waxyaabihii u soo qabsoomay waqtigii ay ku guda jireen muxuu ahaa kormeerka jaamacadaha. Kormeerkani wuxuu isugu jiray laba qaybood, mid wuxuu ahaa mid assessment ah oo muxuu ahaa jaamacadaha lagu qiimeynayay dhinac kasta, ardayga wax la barayo, dugsiga uu ka soo baxay inuu yahay ardaygii ku habboonaa inuu jaamacad soo gali karo, macallinka wax dhiga qualification-kiisa iyo shahaadooyinkiisa, goobta wax lagu dhigo, shaybaadhada iyo laibrariyada iyo laboratoriyada ay leeyihiin, muxuu ahaa curriculum-ka iyo barnaamijyada ay bixiyaan jaamacaduhu, dhismayaasha. Aduu kormeer wuxuu ahaa dhinac walba taabanaya. Taa waxaa dheeraa kormeerku ahaa in la soo ogaado tirada ku jirta ardayda jaamacadaha dhigata, waxaana si gaara focuska loo saarayay waxay ahayd ardayda farashka ah ee soo gasha jaamacadaha oo loo taaban doono arday walba iyo shahaadadiisi laysla taaban doono haddii lahay nafta inoo daayo. Kormeerkaasi wuxuu ka koobnaa lix tiim, ayuu ka koobnaa tiim ama kooxi waxay u baxday gobollada jaamacadaha gobollada galbeedka oo gabile ka bilaabmaysay, oo qaybta gabilena anigu aan hogaamiyey, qaybtii gobolka awdalna uu commissioner Mukhtar Maxamed Gaaxnuug hogaaminayey, saad horeba media uga aragteen. Afar tiim oo iyaguna ka shaqeynayay gudaha magaalada Hargeysa jaamacadaheeda ku yaala, oo iyaguna group A, group B, group C, group D kala ahaa, oo koox kastaay tiro jaamacada ay iyaduna soo kormeeraysay. Marka waxa weeyaan maxaa iyo tiim u baxay gobollada bariga oo ay kala hogaaminayaan laba commissioner, commissioner Xamda iyo commissioner Cali Cabdillaahi Boox ayaguna hogaaminayeen. Halkan commissionerada hogaaminaya kooxaha waxay kala ahaayeen commissioner Roble, commissioner Yuusuf, commissioner Mukhtar oo labada gobole galbeedka iyo halkanba muxuu ahaa isaguna qayb ka ahaa iyo qayb anugu aan hogaaminayey ayaa iyaguna u kala baxay. Nasiib wanaag kormeerka uu noo soo dhammaaday. Maanta waxaad ku arki doontaan maqsin kasta ama xafiis kasta inay fadhido kooxi ay diyaarinayso kormeerkii muxuu ahaa riboorki ama warbixintii. Warbixintaana waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah oo midhadhal ah oo muxuu ahaa ujeedadii aanu ka lahayn noo soo dhammaystirta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Awal haddii warqad la soo diri jiray oo loo soo diri jiray jaamacadaha ay foomkaas soo buuxin jireen jawaabina tegi jirin, maanta halkan waxaad ku arkaysiin inaanu tiim itus oo itaabsiya soo dirnay natiijo cad oo qoraala oo aan idinla wadaagi doonana ay ka soo bixi doonto haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Kormeerka iyo warbixinaha imkaan wadno, waxaan rajaynaynaa inay noo soo gabagabowdo inta bisha ka hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.